halkan waa idaacadda himilo ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha duur sheekooyinkiisana maanta waxa ugu waaweyn ciyaarii la ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub tirada dhimashada ee Turkiga dadkii dhulgariirka ku waxyeelay Syria 33,000 ay kor u dhaaftay wararkii ugu dambeeyay ayaa dhageysan doontaan horta raadiyaha dadka saxaafadda marka la joogo ama xayndaabka saxaafadda marka la joogo waxa lagu yiraahdaa inuu yahay boqorka warbaahinta maanta dunida waxaa laga xusay maalinta raadiyaha adduunka waana maalinta hay'adda qaramada midoobay ay u asteysay in la maamuso raadiyaha 13ka bisha February sanad walba maanta oo kale ujeedada ayaa ah in la hormariyo xiriirada caalamiga u dhexeeya shirkadaha warbaahineed isla markaana la dhiirigeliyo in la furo idaacado kale oo hor leh gaar ahaan kuwa u shaqeeya bulshada si dadka ay u helaan macluumaadka ay u baahan yihiin ayna u muujiyaan aragtidooda iyagoo idaacadaha dhageysanaya Soomaaliya waxa uu raadiyuhu soo gaaray sanadkii 1943 xilligaas oo markii ugu horeysay la maqlay raadiyo Hargeysa raadiyo Muqdisho ayaa xigay sanadkii 1919 Soomaaliya ayaa xilligaas ku jirta gacanta gumeystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga haddaba sidoo ayuu raadiyaha u shaqeeyaa xilligan Soomaaliya marka la eego xilligii hore iyadoo hadda warbaahinta casriga ay tahay mid aad u saameysay dhageystayaasha raadiyaha aadamaasantahay liban horta waxaan rabaa inaan marka hore munaasabadan uga faa'iideysto inaan halkan hambalka ka raado dhammaan wariyasha Soomaaliyeed ee warbaahinta Soomaalida ka shaqeeya si gaar ah wariyasha wali raadiyaha ka sii shaqeeya intaa kadib waa su'aal muhiim ah runtii raadiyuhu sidee u shaqeyn jiray dhowr sano ka hor 20 sano ka hor 30 sano ka hor iyo maanta sidoo u shaqeeya farqiga u dhexeeya waagii hore wuxuu ahaa horta raadiyaha dadka saxaafadda marka la joogo ama xayndaabka saxaafadda marka la joogo waxa lagu yiraahdaa inuu yahay boqorka warbaahinta inkastoo hooyada warbaahinta wargeysada loo yiraahdo laakiin boqorka warbaahinta sababta loogu bixiyay waxa weeye qof kastaa heli kara raadiyo oo dhageysan kara ama faqiir ha ahaado ama taajir ha ahaado ama magaalo ha joogo ama miyi ha joogo welina waxaa muuqanaysa inkastoo waayahan dambe ku yimid isbeddel oo isticmaalkiisii raadiyaasha ay aada u yaraadeen Soomaaliya gudaheeda iyo adduunka oo dhanba haddana waxaan aaminsanahay weli inuu yahay waasha wararka laga helo marka sida u shaqeyn jiray waxay ahayd meel wuxuu ahaa isha wararka ah oo dadku aada u dhageystaan laana waxa saas u leeyahay waxa weeye wargeyska waxaa laga yaabaa inay heli karaan ama ay akhrisan karaan qof wax bartay oo wax akhrin kara telefishin waxaa heli karaa qof ladan oo gurigiisa koranta ku jirto laakiin raadiyaha miyi magaalo uu gaari karaa qofkuna batari helaa ku filan marka intaas marka waxa weeye warbaahinta raadiyuhu wuxuu shaqeyn jiray wuxuu ahaa isha ugu muhiimsan dadku ay ka helaan wararka iyo waxay xiiseynayaan laakiin hadda isbeddel weynaa jira oo waxay soo baxay waxa la yiraahdo baraha bulshada ama social media waxa luuqadda qalaad lagu yiraahdo oo aan dareemayn runtii inay kaalin weyn ay hadda bulshada ka qaadatay inkastoo weli aan aaminsanahay raadiyuhu weli kaalintiisa uu ciyaarayaa haba sii gaabiyo raadiyaha wuxuu ka faa'iideystay oo la jaanqaaday tiknoolajiyada casriga ah tiknoolajiyada casriga ah waxay soo kordhisay aaladihii wax lagu duubi jiray aalada ka casrisan ka quality fiican ka fudud ka raqiisan sida darteed marka raadiyuhu wuxuu la jaanqaaday tiknoolajiyadaas dhinaca kale marka laga fiiriyo raadiyaha wuxuu la jaanqaaday isagoo la jaanqaaday tiknoolajiyada wuxuu soo kordhiyay uu isticmaalaa live stream waxa laga yaabaa marka 5 qaaradood meel walba isagoo joogo qofka in fadhigiisa ay ugu tagayso macluumaadkii ama xogtii uu doonay marka dhinaca tiknoolajiyada casriga iyo raadiyaha marka laga hadlayo anigu aragtaan waxaan aaminsanahay in raadiyaha haddii tiknoolajiyada sida hadda uu la jaanqaado uu la sii jaanqaado in marnaba saameyntiisa aysan hoos noqonayn maxay yihiin caqabadaha soo wajahay raadiyaha maadaama dunida ay u guurtay warbaahinta casriga ah taas oo xilli walba laga heli karo wararkii ugu dambeeyay xilliga ay dhacayaan iyo macluumaadyo kale oo ay dadku xiiseynayaan kuwaas oo ay ka heli jireen raadiyaha maanta markaad suuqyada gasho inaad raadiyo ama koor aad hesho iyo inaad telefoon hesho waxaa aad u fudud inaad telefoon hesho laakiin koor maantana waa daad raadis waxaa laga yaabaa 10 dukaan 15 dukaan markaad tagto kadib inaad hesho annaga marka kulmiye ahaana maadaama hadda 12 sano idaacaddu ay shaqeynayso sidii 12 sano ka hor aan u shaqeynaynay marka aan soo galeynay oo raadiyahan ugu shaqeynaynaa weli raadiyo u joognaa maadaama dunidii hadda ay wada guureyso de casrigan la joogo oo baraha bulshada loo guurayana anagu naftigeena kamaan haran geedigahayso qayb aan ka nahay ma caqabadda
oo ku saabsan caqabadaha tiknoolajiyada casriga ah markay timid raadiyasha ay wajheen oo la tilmaami karo qayb way ka noqon kartaa tusaale dhaqaalaha oo kale raadiyaha mid ka mid ah ilaha dhaqaale uu ku tiirsan yahay waa idhaahda ama xayeysiinta hadii qofkii xayeysiinta loo sameyn lahaa oo ku yiraado inuu beej leeyahay dhageystay maxaa yiraahda dad badan ay ugu xiran daawadayaal badan ay beejkay ku xiran sponsor aan sameeyaa oo bil walba promotion aan sameeyaa lacag aan ku shuba halkaas aan xayeysiinta dhigin karaa marka waa laga yaabaa inaad meeshaas aad ku weyso hadda laakiin waxa laga yaabaa qofka inta uu raadiyaha joogo beej gaar inuu leeyahay laga yaabaa marka xugtii isbarbar socoto xugtii dhageystayaasha uu qofkan idaacadda intuu joogo siin lahaa iyo xugtii maxaa la yiraahdaa isaga si gaar ah dhageystayaasha ama dadka ku xiran uu u siin lahaa dhinac kale marka qofkaas waxaa laga yaabaa beri nidaamka idaacaddaas u degan inay iska hor yimaadaan kadib shaqadii uu ka tago raadiyaha oo ahaan jiray isha koowaad ee wararka iyo barnaamijyada 10 sano la soo dhaafay wixii ka horreeyey hadda maxaa la filan karaa 10 sano kadib ilaa 15 sano ee soo aadan maadaama warbaahinta casriga ay haatan sii horumarayso raadiyihiina laga sii guurayo saadaasha 10 sano kadib ama 15 sano kadibna waxaa ila muuqataa weli inkastoo raadiyihii uu sii jiri doono haddana in dunidu ay xataa social media inta dhaafto wax kale la tegi doono oo dunidu hadda hal qolay joogtaa in laisaga sii tegi doono hadda hal misl isugu imaan doono marka geedigaas markasta in niyadda lagu hayo maadaama dunidu ay sii casriyoobayso ayaa ii muuqata marka isticmaalka raadiyaha maadaa hadda uu yaryahay inuu sii yaraan doono laakiin meeshuu ka baxaya ma dhihi karo 100%. maalinta raadiyaha adduunka ayaa lagu dabaaldegayaa caalamka oo dhan waxaana la asteeyey 13-ka bishan February in sanadkasta laga dabaaldego dunida soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha aadka looga dhegeysan jiray raadiyaha dadka ayaana ku xirnaay warbaahinta gudaha ee kuwa caalamka kuwaasoo la hadla soomaalida 10 sano kahor isha wararka ee soomaalida waxay ahaayeen raadiyaha balse haatan isbeddel xooggan ayaa ku yimid waxaana saameysay warbaahinta casriga ah oo si xawaare ah ku socotay muddooyinkii ugu dambeysay su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay 10 sano ee soo socoto raadiyaasha ka shaqeeya soomaaliya halkee ayay gaari doonaan mise sii jiri doonaan maadaama uu inta badan loo guuray warbaahinta casriga digitaalka loo yaqaan liban cabdiwarsame telefishinka h b n muqdisho macahadka the british institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool geeska africa gaar ahaana kenya iyo soomaaliya inuu bilaabay waxbarasho IGCSE laguna bari doono ardayda hab online ah macahadku waxa uu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelor's degreega waxa kale uu ka dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonadan ama websaytka www.thebritishinstitute.co.uk